xogeyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta gaadhay deegaanka yagoori ee gobolka sool isagoo halkaasi xadhigga ka jaray xafiis uu xisbiga wadani ku yeelan doono degmada yagoori ee gobolka sool xafiiskan ayaa noqon doona xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee degmadaasi yagoori waxaana halkaasi xadhigga ka jaray xafiiska xogeyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee wadani cabdirasaaq khaliif axmed isagoo halkaasi kulan kula qaatay dhallinyarada horumarinta degmada yagoori oo uu iskood isku soo abaabulay xafiiskana furtay ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee wadani oo sheegay inuu soo dhoweynayo dhallinyaradani iyagoo iskood isku soo abaabulay dhallinyaradani salaan kadib runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiskan uu yeelanayo garabka dhallinyarada ee degmada yagoori ee xisbiga oo ay hormuud u noqonayaan ururkii horumarinta degmada ee dhallinyaradu sharaf bay runtii ii tahay waana idinku hambalyeynayaa inuu xafiiska halkan ka furo run ahaantii xisbigu aada buu soo dhoweynayaa wuxuuna aaminsan yahay cududda ugu weyne uu ku duulayaa inay tahay dhallinyarada wuxuu aaminsan yahay isbeddelka uu doonayo inuu sameeyo cidda ay ku wajahan tahay ee dhalin karta marka labaadna ay u dhalanaysaa inuu yahay dhallinyarada wuxuu dowr weyn siinayaa oo ihtimaam badan siinayaa dhallinyarada guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaad og tihiin xisbiga sidaad ka warhaysaan xubnaha ugu muhiimsan iyo xilalka ugu muhiimsan waxaa haya dad dhallinyaro ah oo inta badan ragga hadda halka fafadhiya ama hawla halka fafadhiya aanay ka waaweyneyn oo ay hoggaan uun u yihiin iyo tilmaamayaal inta hoggaanka sare ee xisbiga odayaasha ahe ay hoggaan uun u yihiin waxaanu rajaynaynaa dowladda ka iman doonta xisbigu inay siin doonto muhiimad weyn dhallinyarada waxaa ku qoran dastuurka maxaan dhahday xisbiga iyo barnaamijkiisa waxaa ku qoran in boqolkiiba soddon ay qaadan doonaan wixii maxaan dhahda ka soo baxa ama xil ha noqoto ama horumarin ha noqoto ee dhallinyarada in ihtimaamka ugu badan la siin doono qeybta labaadna ay tahay haweenka ee ihtimaamka la siin doono waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala waynu guulaysan doonaa marka xisbigu guulaysto in dhallinyaradu ay ka heli doonaan horumar inay ka heli doonaan tacliin inay ka heli doonaan shaqo abuur haddii ilaahay idhmo dhankiisa guddoomiyaha horumarinta degmada yagoori ayaa sheegay inay ka urur ahaan ay codkooda iyo cududooduba ay la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan haddaanu nahay ururka dhallinyarada waxaanu hiili hooba la garab taagan nahay xisbiga wadani aanu jecel lahay cod miisaaniyad leh inaanu siino haddaanu nahay dhallinyaradii ama ubixii degmada tan annagoo doonaynaa inuu isbedello badan ka dhaco degmada taasoo annaga faa'iidooyin badan noo keenaysa haddaanu nahay dhallinyaro miisaaniyaddii aan u baahnayn kama helo degmada marka waxaan doonaynaa xisbigan inuu miisaaniyaddii aanu lahayn ee dhallinyaro ahaan la siiyo saan jeclahay waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha ka soo qayb gashay odayaal waxgarad cuqaal iyo ururkayga marka ugu horreysa waxaan salaamaynaa waftida sharafta leh ee inoo timi oo uu hogaaminaya cabdirasaaq khaliif waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa mar daama uu aqbalay codsigayagii inuu noo yimaado ase gruub ahaan ururka dhallinyarada ee degmada yagoori ay codsadeen in ay sarkaan cabdirasaaq khaliif taas oo ka turjumaysa in ay saboodsan yihiin ka cabdirasaaq ahaan iyo ka xisbi ahaanba maxamuud aadan askar maxamuud guray somali news tv degmada yagoori